shaqaalaha gargaarka ee ku sugan Itoobiya ayaa sheegay in 60 qof lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday xeer ay ku nool yihiin dad barakacayaal oo ku taala gobolka Digray ee qoyiga dalkaasi. Ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin karta weerarka ka dhacay dhismaha iskuul oo ku yaala xeerada qaxoontiga. Hase yeeshee sawirada la soo dhigay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa muujinaya in dad rayid oo dhaawac lagu dabiibay isbitaalada. Ciidamada dawladda ee dagaalka kula jira mucaaradka Digray ayaa ka hadal dhacdadaasi. Danka kale iyadoo isku dhacyada u dhaxeeyaan isbahaysiga mucaaradka iyo dawladda Itoobiya ayaa ka hadal weerarkaasi. Shaqaale gargaar oo magacyadooda la shaacin ayaa soo bandhigay sawirada dad rayid oo ku dhaawacmay weerarkaasi isla markaasina ay ka mid yihiin caruuro. Jimciyadda dawladda ayaa ku dhawaaqday inay sii deysay dhowr siyaasiyiin oo caan ah oo ay ka mid yihiin hoggaamiyeyaasha TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay in la gaadho heshiis midhadhala. Nimcad Jirude, Sumnis TV. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.